Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Soo dhawaada kusoo dhawaada language and computer college Kisa oo laga barto luqadaha kala ah Ingiriisiga, Arabiga, Faransiiska, Soomaaliga iyo Turkiga oo dhawaan soo kordhin doono insha Allah. Waxa inta ku dheer barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo barashada IT-ga oo lagu barto Microsoft Office. Magacaygu waa Macalin Mohamed Mahdi. Maanta xisadeena live-ka ah waxaan ku qaadan doonaa 10 kooban oo muhiim ah, 10 kaas oo ah aasaasiyadka computer-ka iyo ICT-ga ba IT-ga. Marka hadii aan ku bilaabo su'aal oo aan ku weydiiyo waa maxay computer? Computer intaas oo jeer ayaad isticmaashay, waanad aragtay, balse hadii lagu yiraahdo waa maxay computer, maxaad oran lahayd? Waa su'aasha koowaad. Su'aasha labaad waxay ku oranaysaa maxay ku kala duwan yihiin laptop-ka iyo computer-ku? Laptop-ka iyo computer-ku maxay ku kala duwan yihiin? Mise waa isku mid? Jawaabahaaga waxaad noogu reebi doontaa oo noogu soo qortaa dhanka comments-ka. Magacaagu saddexana noo soo raaci, mahadsanid. Haddaba casharkeenna waxaynu ku arki doonaa ugu horreyn hordhac kooban oo ku saabsan computer-ka. Sidoo kale waxaynu arki doonaa shaqooyinka aasaasiga ah ee uu computer-ku qabto maxay yihiin. Waxa kale oo aynu arki doonaa characteristics-ka ama dabeecadaha uu leeyahay computer-ku. Haddii aan ku bilaabo qaybta koowaad oo ah introduction-ka, kelmadda computer waxaa laga keenay oo laga soo daraafgareeyay kelmad Latin ah, taas oo ah computere, macnaheeduna yahay in la tiriyo ama la xisaabiyo ama si wada jira loo fikiro. Marka haddii la isku soo koobo, kelmadda computer macnaheedu wuxuu noqonayaa waa aalad ama device samaysa computations ama calculations oo xisaabaada. Haddii aan qeexitaan kale isku dayo ama aan intuso, wuxuu noqonayaa sidan: computerku waxa weeyaan electronic machine, mishiin ku shaqeeya electricity-ga, kaas oo xaliya dhibaatooyin kala duwan. Sidoo kale wuxuu ku sameynayaa processing data oo datadaadii ama xogtaadii ayuu processing kugu sameynayaa. Wuu ku kaydinayaa haddowna retrieving ayuu kugu sameynayaa oo wuu ku soo celinayaa datadii aad safgaraysatay. Waxa kale oo uu sameeyaa calculationist-ka si ka dhaqso badan dadka ama bini'aadanka. Oo tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay xisaabaad halkii aad adigu waraaq ahaan isaga geyn lahayd, si yaroo fudud oo dhaqso badan ayuu computer-ku kugu sameynayaa. Haddii aan intaa kaga yimaado on hore ugu sii socdo qeexitaanada uu leeyahay computer-ku, qeexitaankan kale amba definition-kan kalena wuxuuna leeyahay computer-ku waxa weeyaan mishiin amba aalad samaysa processyo, calculations xisaabaad, iyo operations hawlo ku salaysan instructions-ka amba tilmaamaha ama amarada uu siiyay software-ka amba hardware-ka computer-ku. Tusaale ahaan, imika haddii aan right click iraahdo, amarka aan bixiyey waxaa keenay hardware, oo sababtoo ah mouse-kaygii ayaan right click geli. Haddii aan imika keyboard-kayga taabto, forward arrow-ga wuxuu isku bedelayaa slide-ka ku xiga ama animation-ka qodobka ku xiga. Halkan waxay noo taala oo inagu soo noqotay machine. Machine waa maxay? Machine waxa weeyaan aalad kasta oo shaqada sidii loo qabanayay fudaydisa ayaa loo yaqaanaa machine. Then intaa kusoo dhaafo qeexitaanka, waxaa la yidhi computer-ku wuxuu leeyahay ability-ga amba awoodda uu ku aqbalayo kuna qaadanayo data. Input ayaa loo yaqaanaa qaadashada, kadib data-dii aad soo gelisay ayuu kugu sameynayaa processing, kabacdi wuxuu ku soo saarayaa output oo maxsuul ama risal ah. Haddii aan hore ugu sii socdo, waxaan u gelaynaa imika shanta shaqo ee basic-ga ama aasaasiga ah ee uu qabto computer-ku. Computer-ku noocu doono ha ahaado, size-ka amba intuu doono ha leekaado, waxay ka siman yihiin shantan shaqo ee aasaasiga ah. Shanta shaqo oo muhiimadda ugu weyn ee ay qabanayaana ay tahay in data-dii loo bedelo, ba xogtaadii loogu bedelo macluumaad useful ah oo faa'iido leh.
kadib loo soo bandhigo loona soo saaro userskii oo dadkii isticmaalayay ah. Shantana waxay kala yihiin sidan: kow waa input, laba waa storing, saddex waa processing, afar output, shan oo ah controlling. Mid kasta iyo waxay tahayna waynu dul istaagi doonaa. Haddii aanu imaado ka koobaad oo ah input, soo gelitaanka ay soo gelayso xogtu ama dhaatadu kombyuutarka ayaa loo yaqaanaa input, waxayna ka soo gashaa deytada iyadoo caawimaad ka helaysa input deviceska, aaladaha wax soo geliya kombyuutarka. Aaladahana waxaa ka mid ah keyboardka iyo mouse-ka. Sidoo kale meelaha kale uu ka soo geli karo deytadu waxaa ka mid ah flashyada, CD-yada, scanners-ka iyo wixii la mid ah. Haddii aan hore ugu sii socdo una yimaado shaqada labaad ee kombyuutarku qabto oo ah storing, waa kaydintii. Storing waxa weeyaan process-ka amba habka deytadii loogu kaydinayo hard drive-ka si permanent ah oo joogto ah. Wax kasta oo aad ku seef gareysid hard diskigaagu waad ka helaysaa haddii ayna wax ciladii iman. Sidoo kale, storing-ka waxaa ka mid ah in uu RAM-ku amba random access memory-gu deytada si temporary u hayo. Sababta uu hayaana waxa weeyaan for processing, si loo process gareeyo amba execution loogu sameeyo. Iminka presentation-kan wuxuu igu seef gareysan yahay hard diskiga. Sidoo kale, iminka intan aan presentation-ka ku jiro wuxuu ku jiraa RAM-ka, waayo processing ayaa ku socda, slideshow ayuu ku jiraa. Marka intaasay ku kala duwan yihiin storing-ka labadiisa process. Haddii aan hore ugu sii socdo oo nu imaado qodobkii ku xigay oo ahaa processing, operations-kii amba howlgalladii deytada la soo geliyey waa la fuliyaa iyadoo loo eegayo instructions-ka amba amarada uu bixiyey programkaasi, oo daatadaadii waa la process gareynayaa. Daatadii kombyuutarka soo gashay, processing ayaa lagu sameynayaa. Marka process-yada lagu sameynayaa waxay noqonayaan mid arithmetic operations ah oo ah calculations. Calculations marka la leeyahay macnaheedu ma aha kombyuutarka waxaanu isticmaalaa un keliya calculator. Tusaale ahaan, haddii aad flash u diraysid files, ugu horeyn waxaad sameynaysaa waad highlight gareynaysaa. Kombyuutarkiisi automatic ah ayuu wuxuu kugu soo saarayaa size-kii ama xajmigii intan file ee aad soo sala garaysay. Kadib xagga hoose ayuu kugu soo qorayaa waa intaasoo JB ama waa intaasoo MB. Processka labaad amba nooca kale processing-ka ee uu qabto kombyuutarku waxa weeyaan logical operations. Logical waa wixii logic ah ee run ama been ah amba macquul qeyr macquul. Tusaale ahaan, daatadii aad soo sala garaysay ee aad flashka ku diraysay wuxuu eegayaa intan aad sala garaysay amba size-kani ma ka bannaan yahay ha mise maya. Haddii uu ka bannaan yahay, deytadii si toosa ayaad ugu diraysaa. Balse haddii ayna ka bannaanayn, intan amba size-kan aad haysid wuxuu odhanayaa kuma diri karo. Marka halkaana maxaa ka dhacay? Logical operation. Marka processing-kuna waa intaa. Haddii aan hore ugu sii socdo oo nu yimaado output, output waxa weeyaan in loo soo saaro result-kii user-ka. Deytu soo geliyay input device-ka isagoo isticmaalaya waa la soo process gareeyey ama waa la keydiyey. Kadib result-kii ama natiijadii ayaa loo soo saarayaa. Soo saaritaankana waxaa loo yaqaanaa output. Marka wax la soo bandhigayo waxaa lagu soo bandhigaa output devices-ka ay ka mid ka yihiin display-ga ama monitor-ka iyo wixii la halmaala. Haddii aan hore ugu sii socdo, shaqada shanaad ee aasaasiga ee uu kombyuutarku qabtaa waxa weeyaan controlling, maamul. Kombyuutarku wuxuu hagaa oo uu maamulaa sequence-ka ama si iskugu xigxigaan operations-ka uu sameynayo amba uu fulinayo. Si ay u kala horeeyaan ama si ay u kala muhiimsan yihiin ayuu maamulaa. Sidoo kale, controlling-ku waxa weeyaan wuxuu maamulaa oo uu maareeyaa kow main memory oo loo yaqaano RAM-ka, ALU oo processor-ka qayb ka mid ah, registers iyaguna waxa weeyaan meelaha uu kombyuutarku si temporary wax ugu kaydiyo
input and output units meelaha computerka wax ka soo galaan keyboardka iyo output devicesska oo ah kuwa resalka ku soo bandhigay ku mid yahay displaygu controlling kan waxay ka dhacdaa qaybta loo yaqaan control unitka oo kamida qaybaha ku kooban yahay processorku ama CPUgu hadii aan hore ugu sii socdo waxaan u imanayaa astaamaha uu computerku leeyahay ee uu kaga duwan yahay devicesska kale ama bilaadankaba ka ugu horeeya waxa weeyaan speed xawaaraha computerku wuxuu process gareyn karaa million amar ama talaabo ayuu fulin karaa halkii iskinba taasina wuxuu kaga duwan yahay bilaadanka kalabaad waxa weeyaan accuracy saxsanaan computerku calculationiska iyo waxaan u qabanaya wuxuu qaban karaa una qabtaa 100% si sax ah boqolkiiba boqol si sax ah ayuu u qabanaya balse khaladaad way dhici karaan haddii aad data khaldan gelisid ama data inconsistent ah oo kala duwan aad gelisid khalad ama errors way imanayaan astaanta ku sii xigta uu computerku leeyahay waxa weeyaan storage inuu wax ino kaydiyo waana mid ka mid ah waxyaabaha inuu isticmaalo computerka marka laba hab ama laba meelood ayuu computerku wax ku kaydiyaa mid waa primary primary waxa loo yaqaanaa memoryska ama storage placeska computerka ku dhisan hard diskiga ha noqoto ama ramka labadaas ayaa loo yaqaanaa primary memory secondary storage ayaa jira ama secondary memory kuwaasina waxa weeyaan kuwa computerka ku soo xidma ee ka mid yihiin flashyada hard diskiyada SSD-ga externalka ah aalad kasta oo wax kaydiso computerka dhinacyada kaga soo xidmata ama dibadda ka soo gasha waxa loo yaqaanaa secondary memory ama secondary storage astaanta ku sii xigta computerku leeyahay waxa weeyaan automation inuu si automatic ah kuugu qabto shaqooyinkii isagoon u baahnayn inaad kolba meel taabatid markaasi automatic ah ayuu kuugu qabanayaa haddii aan hore ugu sii socdo tashanaad ama astaanta tashanaad ee uu leeyahay computerku waxa weeyaan diligence diligence waxa weeyaan computerka haddii aad maanta bacaawiyo bari isticmaalaysid ma daalayo focuskii amba hawshii uu wadayna kama daalayo taas ayaa loo yaqaan diligence haddii aan hore ugu sii socdo waxa ku xigtaa waxa weeyaan reliability isku halayn computerka waa la isku halayn karaa tusaale ahaan haddii aan input isku mid ah geliyo marar kala duwan maanta geliyo 2 plus 4 wuxuu soo saarayaa 6 shan cisho kadib haddii aan 2 plus 4 geliyo sideedii ayuu ugu soo saarayaa marka waa tusaale uun 2 plus 4 kaasi haddii aad input isku mid ah gelisid marar kala duwan isla natiijo ayaa ku soo baxaysa amba isla maxsuulkiiyuun marka waa la isku halayn karaa weeyaan ta ku sii xigta uguna dambaysa waxa weeyaan versatility taasoo ah awoodda uu computerku ku qabanayo shaqooyin kala duwan isagoo isticmaalaya saxsanaan isku mid ah boqolkiiba boqol efficiency iyo hufnaan isku mid ah marka computerka waxa la yiraahdaa waa multitasking intaasoo shaqo ayuu hal mar ku qabanayaa tusaale ahaan video ama sawir ayaad ku edit karayn kartaa xagan program baad ka wadaa oo waxaad dhisi kartaa program halkan waxbaad la soo degaysaa oo download kiiba ku socda halkan kale video ama documentary ayaa daawanaysaa waxbaad halkan ka qoraysaa waxaasoo shaqo ayuu hal mar ku qabanayaa oo wuxuu sameynayaa markaa versatility waxa loo yaqaan oo ah adaption inuu la qabsado shaqooyinka kala duwan haddaba halkan markay marayno waxa imanaysa su'aal su'aashaas oo oranaysa computerku miyuu ka maskax badan yahay bini'aadanka waa su'aal badanaa la isweydiiyo markaa aragtihan maxay kula tahay adiga jawaabta waxaad noogu soo qortaa amba aragtidaada adigoo soo raacinaya magacaaga dhanka commentska xiisadeenii amba casharkeenii liveka ahaana intaas ay noogu eegyahay wixii su'aal aad qabtid dhanka commentska ayaad noogu reebi doontaa insha allah aadna waad u mahadsan tahay xiisadan xiisad la mid ah intaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh